waaniga oo ah walaalkiina momo hees cusub iyo 2020-ga ha li soo dhubay haddii jeer. niyadaydaan raacay oon raacay qiima beliso naqa sare waxii la qabta. niyadaydaan raacay oon raacay qiima beliso naqa sare waxii la qabta. nolosheydiya daheed oo aday diide dad badana aanu daaye daraadaade ama ideri dadkaanu sheego inuu jecel jirin adiga itustay maata. taasi laa wadaag ama ideri dadkaanu sheego inuu jecel jirin adiga itustay maata. wale ma ooyin aniga ma ooyin ma ooyin geesinimaan muujiya. wale ma ooyin aniga ma ooyin ma ooyin geesinimaan muujiya. sidaan ku sugaye saacada iigu dhacde ila 3 saac suwax aan ku sugayo sariirta toose. sidaan ku sugaye saacada iigu dhacde ila 3 saac suwax aan ku sugayo sariirta toose. mudandaacad ku ahaayo dawaani dhigte damacayga aad ku dheesho derbigan dugeegsanaaye. maxaan ku dhimo igu dheesho dhinaciiga marte dhaldhalaalka dhawanka markaan dheeho dheesha ku bilaawde. maxaan ku dhimo igu dheesho dhinaciiga marte dhaldhalaalka dhawanka markaan dheeho dheesha ku bilaawde. wale ma ooyin aniga ma ooyin ma ooyin geesinimaan muujiya. wale ma ooyin aniga ma ooyin ma ooyin geesinimaan muujiya. japo nilikupenda sana ukanitenga basi enda wala mimi sina shida. hata wale maoyin aniga maoyin maoyin gesiniman mujia. wale maoyin aniga maoyin maoyin gesiniman mujia. hata wale maoyin aniga maoyin maoyin gesiniman mujia. wale maoyin aniga maoyin maoyin gesiniman mujia. Checklist Production.